horta niyo boladina wariyasha laga lug bixmaayo een meel kasta dadka way ku qabtaan oo dariiq iyo gaari dhexdi maalinta bariya oo khamiisa 7 subaxnimo iman doona Hargeysa dhamaan beelweynta garxajis saqiir iyo kabiir aruur iyo ciroole daayir iyo aqoonyahan mutacallin iyo madax hoggaamiyahoodii dhaqanka oo wadanka ku soo noqonaya waxaan ku soo noqonayaa wadankiisii hooyo ninka weyn ee qiimaha iyo milgaha kula wadanka iyo dadkiisaba saacadii u dambeeyay waxa baraha bulshada si weyn u haystay soo dhaweynta gudoomiyaha gudida beelweynta garxajis suudaan cadde gude haddaba halkan waxaan ku kulanay caaqil jaambir oo kamid ah uqaasha Soomaaliland waxaan wax ka weydiinay soo dhaweynta Britoole suldaanka ee horta niyo boladina wariyasha laga lug bixmaayo een meel kasta dadka way ku qabtaan oo dariiq iyo gaari dhexdi toodo xuduud ba ma laha oo de xilli wareysi uma diyaar garoobin arintaas way jirtaa de waa gudoomiyihii guud ee beelaha garxajis suldaan axmed ismaan cadde gude axmed waa ninka soo jeedo ku abtirsada dhaqanka oo isagu laba darajaba soo qabtay oo caaqil soo noqday oo maanta suldaana gudoomiyaha guud ee beelaha garxajis ah aabihii caaqil ahaa awoogii caaqil ahaa awoogiisii kale caaqil ahaa guri dhaqan ku soo barbaaray marka hore axmed waa ka marka labaadna beel kamida beelaha ugu weyn Soomaaliland ayuu dee gudoomiye u yahay marka wuxuu muddoba ku maqnaa safar caafimaad oo uu isuta Imaaraadka Carabta u joogay muddo 2 bilood ku dhow alxamdulilaah caafimaadkiisu waa 100% si fiicanna waa ugu soo gabagaboobay waxaan ku soo noqonayaa wadankiisii hooyo ninka weyn ee qiimaha iyo milgaha kula wadanka iyo dadkiisaba ee miisaanka kule ee waxtarka ah waxa caado ah had iyo goor weliba safarada caafimaadka marku ka yimaado ee Ilaahay ku soo guuleeyo ee uu ku soo najixiyo had iyo goor shacabigoodu farxad bay kala hortagaan iyagoo Ilaahay ugu mahadcelinaya inuu Ilaahay safarkiisa caafimaad ku soo guuleeyay waxaad u soo joogteen Allaha caafiyo oo hawsi siyaadiye Sultan Cabdullaahi Sultan Cali suldaanka guud ee beelaha war jeclo suldaan Barre Xaaji Xuseen oo rag miisaan ku leh iyaguna wadanka oo safar caafimaad dibadda u tagay markay yimaadeen in si weyn loo soo dhaweeyay sababaha dadka noocaas ee muxtarimka ah ama miisaanka dadka ku dhexle ama dadkooda ee hoggaamiya sida fiican waliba u hoggaamiya lagu soo dhaweeyaa waa in Ilaahay loogu mahadceliyo in Ilaahay xaaladooda caafimaad uu ku guuleeyay caafimaad qab iyo nabadgelyana ugu soo celiyey axmed cadde gudana waa kuwaas uu ka mid yahay waana ninka nin dadkiisa ku qiimo badan oo ku sharaf badan oo mudan in la soo dhaweeyo oo mudan in la soo dhaweeyo waxaan waliba halkan uga faa'iideysanaya aan aad uga faa'iideysanaya dhammaan beelweynta garxajis saqiir iyo kabiir aruur iyo ciroole daayir iyo aqoonyahan mutacallin iyo madax hoggaamiyahoodii dhaqanka oo wadanka ku soo noqonaya in si weyn loogu soo dhaweeyo oo loogu mahadceliyo in Ilaahay caafimaadkiisii taam yeelay nabadgelyana Ilaahay ugu soo celiyo si weyna loo soo dhaweeyo dhammaan oo maalinta bariya oo khamiisa 7 subaxnimo iman doona Hargeysa sidaas ayaan ku boorinayaa dhammaan shacabiga dumar iyo rag saqiir iyo kabiir inay soo dhaweeyaan Ilaahayna ugu mahadceliyaan inuu Ilaahay hoggaamiyahoodii u soo nabadceliyay intaasaan kaga faa'iideysanaya haddii aad dariiq ugu qabateen واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها